iyadoo taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed uu kordhiyay tababarada la siinayo saraakiisha iyo askarta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa maanta tababar loo soo xiray horinta shanaad guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka tababarka ayaa waxa uu muddo 6 bilood ka soconayay dugsiga jeneraal dhagabadan ee magaalada Muqdisho horinta shanaad ayaa muddadii tababarka uu soconayay waxay ku barteen qariirada howlgalada difaaca iyo weerarada holgalada magaalooyinka baraha kontrol iyo ku dhaqanka anshaxa tababarkan ayaa bixintiisa waxa iska kaashanayay taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo midowga Yurub munaasabada tababarka lagu soo xiray oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay ciidanka xogga dalka iyo midowga Yurub ayaa waxa ugu horeen ka hadlay madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Axmed Ciise iyo taliyaha dugsiga jeneraal dhagabadan ee tababarada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Maxamed Maxamuud Saney horinta maanta halkan ka qalinjabinaysa waxaan filayaa in la idisiiyay tababarka idinka caawin lahaa xirfadii iyo aqoontii aad ku qaban lahaydeen hawsha laba qodobo laakiin idinka si gaar ah idinku xeen baa jira kartideedii inaad la timaadaan iyo in wadaniyad iyo daacadnimo ay aas-aas u noqoto hawl kasta oo qabanaysaan. Maxaa yeelay qofka hadduu aqoontii leeyahay wax garanayo hawshu taagan yahay laakiinse aanu daacad ka ahayn amase aanu fahamsanaynba qiimaha wadaniyadda iyo shaqadan oo hayaa waxay ku tacaluqdo waxay noqonaysaa nin qur-aanka yaqaana laakiin aan ku camal fulin. Waxaan rajaynaa inay anfici doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noqon doonto niman ciidan loo aayo oo mustaqbalkooda wanaagsanaado xagga tishibiliinka xagga maxaan ku yidhaahdaa howlgelinta xagga dardaaranka xagga tababarka wax walbaeto kulli waxaana aad ugu mahadcelinaa macalimiinta iyo horjoogahii oo ka soo shaqeeyey iyo ardayda inta fiicneed oo waajibka sida u ahay qaadatay gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey kusimaha atalii ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto Maxamed Sheekh Madobe idinku nasiib baad leedihiin aniga maalintii aan tababarka la ii soo xiray 10 sano ka hor meel baraf ah dhahdiisa oo gacmaha iyo dhagaha kagay ayaan laygu soo xiray idinkana maanta alxamdulillaah wadankiina adoo joogay kuwelba tababarka idinku soo xiray taa macnaheedu maxay tahay konton sano ka hor waxaan u malaynayaa nimankiina bari meesha ay joogaan macalimiinta mooyaane bunay bunay iyo hadii soo dhawaadaan mooyaanta kale wax dhashay ma lahaan laakiin eray maalintaas macalinkayga yiraahdeen xasuusanahay muxuu ahaa dhiigii ka baxa waqtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga dagaalka goobta dagaalka markaan halheeskaas ku dhaganaada waa muhiim hadda isla maxaa lagu dhibayaa maxaa lagu kareedinayaa tababarkan ninka badanna muxuu ahaa waa badbaadadaadi way waayo haddaad si fiican u tababarata meeshan oo aad si guula uga soo baxdo berito goobta dagaalka kuma fashil maysid waxaa si joogta gudaha dalka iyo dibadiisa uga socdo tababaro ay qaadanayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ujeedkoodu u yahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Muuse Maxamed warbaahinta qaranka iyadoo taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed uu kordhiyay tababarada la siinayo saraakiisha iyo askarta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa maanta tababar loo soo xiray horinta shanaad guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka tababarka ayaa waxa uu muddo 6 bilood ka soconayay dugsiga jeneraal dhagabadan ee magaalada Muqdisho horinta shanaad ayaa muddadii tababarka uu soconayay waxay ku barteen qariirada howlgalada difaaca iyo weerarada holgalada magaalooyinka baraha kontrol iyo ku dhaqanka anshaxa tababarkan ayaa bixintiisa waxa iska kaashanayay taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo midowga Yurub munaasabada tababarka lagu soo xiray oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay ciidanka xogga dalka iyo midowga Yurub ayaa waxa ugu horeen ka hadlay madaxa hoggaanka
tababarada iyo wacyigelinta xogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Axmed Ciise iyo taliyaha dugsiga jeneraal dhagabadan ee tababarada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Maxamed Maxamuud Saney horinta maanta halkan ka qalinjabineysa waxaan filayaa in la idisiiyay tababarka idinka caawin lahaa xirfadii iyo aqoontii aad ku qaban lahaydeen hawsha laba qodob oo laakiin idinka si gaar ah idinku xeen baa jira kartideedii inaad la timaadaan iyo in wadaniyad iyo daacadnimo ay aas-aas u noqoto hawl kastood qabanaysaan maxaa yeelay qofka hadduu aqoontii leeyahay wax garanayo hawshu taagan yahay laakiin si aanu daacad ka ahayn ama si aanu fahamsanayn ba qiimaha wadaniyadda iyo shaqadan oo hayaa waxa ay ku tacaluqdo waxay noqonaysaa nin qur-aanka yaqaana laakiin aan ku camal fulin waxaan rajaynaa inay anfici doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noqon doonto niman ciidan loo aayo oo mustaqbalkooda wanaagsanaado xagga tishibiliinka xagga maxaan ku yidhaahdaa howlgelinta xagga dardaaranka xagga tababarka wax walbaato kulli waxaana aada ugu mahadcelinaa macalimiinta iyo horjoogahii oo ka soo shaqeeyey iyo ardayda inta fiicneed oo waajibka sidoo ahay qaadatay gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey kusimaha taliye ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto Maxamed Sheekh Madobe idinku nasiib baad leedeen aniga maalintii aan tababarka la ii soo xiray konton sano ka hor meel baraf ah dhahdiisa oo gacmaha iyo dhagaha kagay ayaan laygu soo xiray idinkana maanta alxamdulillaah wadankiina adoo joogay kuwan baad tababarkii idinku soo xiray taa macnaheedu maxay tahay konton sano ka hor waxaan u maleynayaa nimankiina badi meesha ay joogaan macalimiinta mooyaane bunay bunay iyo haddii is soo dhawaadaan mooyaane inta kale wax dhashay ma lahaan laakiin erey maalintaas macalinkayga yiraheen xasuusanahay muxuu ahaa dhiigii ka baxa waqtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga dagaalka goobta dagaalka markaan halheeskaas ku deganaada waa muhiim hadda isla maxaa lagu dhibayaa maxaa lagu kadeedinayaa tababarkan in ka badanna muxuu ahaa waa badbaadadaadi way waayo haddaad si fiican u tababarata meeshan oo aad si guula uga soo baxdo berito goobta dagaalka kuma fashil maysid waxaa si joogta ah gudaha dalka iyo dibadiisa uga socdo tababaro ay qaadanayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ujeedkoodu u yahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Muuse Maxamed warbaahinta qaranka iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kordhiyey tababarada la siinayo saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa maanta tababar loo soo xiray horinta shanaad guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka tababarka ayaa waxa uu muddo 6 bilood ka soconayay dugsiga jeneraal dhagabadan ee magaalada Muqdisho horinta shanaad ayaa muddadii tababarka uu soconayay waxay ku barteen qariirada howlgalada difaaca iyo weerarada howlgalada magaalooyinka baraha kontrool iyo ku dhaqanka anshaxa tababarkan ayaa bixintiisa waxa iska kaashanayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo midowga Yurub munaasabada tababarka lagu soo xirayay oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka iyo midowga Yurub ayaa waxa ugu horeen ka hadlay madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Axmed Ciise iyo taliyaha dugsiga jeneraal dhagabadan ee tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Maxamed Maxamuud Saney horinta maanta halkan ka qalinjabineysa waxaan filayaa in la idisiiyay tababarka idinka caawin lahaa xirfadii iyo aqoontii aad ku qaban lahaydeen hawsha laba qodob oo laakiin idinka si gaar ah idinku xeen baa jira kartideedii inaad la timaadaan iyo in wadaniyad iyo daacadnimo ay aas-aas u noqoto hawl kastood qabanaysaan maxaa yeelay qofka hadduu aqoontii leeyahay wax garanayo hawshu taagan yahay laakiin si aanu daacad ka ahayn ama si aanu fahamsanayn ba qiimaha wadaniyadda iyo shaqadan oo hayaa waxa ay ku tacaluqdo
waxaan noqonaysaa nin quraanka yaqaana laakiin aan ku camal fulin waxaan rajaynaa inay anfici doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noqon doonto niman ciidan loo aayo oo mustaqbalkooda wanaagsanaado xagga tishibiliinka xagga maxaan ku yidhaahdaa howlgelinta xagga dardaaranka xagga tababarka wax walbaeto kulli waxaana aada ugu mahadcelinaa macalimiinta iyo horjoogahii oo ka soo shaqeeyey iyo ardayda inta fiicneed oo waajibka sidoo ahay qaadatay. Gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey kusimaha atalii ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto maxamed sheekh madobe idinku nasiib baad leedeen aniga maalintii aan tababarka la ii soo xiray 10 sano ka hor meel baraf aad dhahdiisa oo gacmaha iyo dhagaha kagay ayaan laygu soo xiray idinkana maanta alxamdulillaah waddankiina adoo joogay kuwel baad tababarka idinku soo xiray taa macnaheedu maxay tahay konton sano ka hor waxaan u malaynayaa nimankiina badi meesha ay joogaan macalimiinta mooyaane bunay bunay iyo haddii is soo dhawaadaan mooyaane inta kale wax dhashay ma lahaan laakiin eray maalintaas macalinkayga yiri aan xasuusanahay muxuu ahaa dhiigii kaa baxa waqtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga dagaalka goobta dagaalka markaan halheeskaas ku dheganaada waa muhiim haddaa isle maxaa lagu dhibayaa maxaa lagu kareedinayaa tababarka ninka badanna muxuu ahaa waa badbaadadaadi waay waayo haddaad si fiican u tababarata meeshan oo aad si guula uga soo baxdo berito goobta dagaalka kuma fashil maysid. Waxaa si joogta ah gudaha dalka iyo dibaddiisa uga socdo tababaro ay qaadanayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ujeedkoodu u yahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta qaranka.